daawadayaal ku soo dhawaada calan sida meli iyo fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo rukumo kambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya waxaan soo gelinno maxaa ku soo kordhay weerarkii lagu dilay enga yariiso allaa u naxariistee iyo dad aad u fara badan haddaba qarxi xarunta gobolka banaadir oo sababi doona arrimo halis ku ah dad gaar ah oo baahiyo aad u weyn qaba haddaba dadkaasi maxay yihiin warbixinta ayaad ku daawan doontaa daawadayaal sidoo kale weerarkii lagu dilay dad badan oo xarunta ka dhacay ilaa hadda maysan ka sabrin shacabka soomaaliyeed xildhibaano qaar ayaa soo saaray warar ku aadan qaabka u dhacay ay dowladda siday falka uga bixisay in aysan is-aqbalaynin haddaba tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii xanuunka badnaa ee ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka banaadir ayaa waxaa isa soo taraya dadaallo lagu adkaynayo ammaanka xarumaha dowladda iyo guud ahaan xafiisyada kale ee ciidamada iyo goobaha ganacsiga ama inta badan meelaha ay dowladda gacanta ku hayso dadka baahiyaha gaarka ah qabo naafada ah ayaa weligood aad looga qiimeyn jiray soomaaliya waxaana nafaraya qur-aanka allah subxaanahu watacaala iyo dastuurka ku meelgaarka ah ee soomaaliya balse wixii ka dambeeyey qarxii xarunta gobolka banaadir waxaa muuqata in ay wajahayaan xaalado aad u adag haddaba dowladda soomaaliya ayaa la soo baxday in ay cadaadis saarto qof kasta oo naafo ah taasi oo shaki weyn ka gelisay arrimihii hore u dhacay xafiisyada dowladda iyo dhammaan xafiisyada kale ee ciidamada iyo hay-adaha sida gaarka ah loo leeyahay ayaa bilaabay in inay ku daraan shacabka sida gaarka ah la isaga ilaaliyo oo aysan markii hore ku jirin dadka naafada ah ayaa lagu daray gebi ahaanba dadka sida gaarka ah layskaga ilaaliyo inay xubin ka noqdeen laakiin halka awlay ahaan jirta in qofka naafada ah lasoo dhaweyn jiray wax baaritaan uusan mari jirin in ilgaar ah lagu eego dadka naafada ah waxaa sabab u ah al-shabaab oo soo xiraya dhammaan albaabada naxariista maadaama ay qof dumar ah oo aragga la naafo ah ay ku soo xireen waxyaabaha qarxa kadibna ay ku laayeen mas-uuliyiin aad u fara badan waa sida ay dowladda hadda ku dhigtay haddaba meeshaasi waxay shabaab ku galaafteen dad badan oo masaakiin ah oo dowladda il naxariis la ku fiirin jirtay laakiin hadda il xanaaqsan lagu fiirinayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa dorraad garoonka kubadda cagta ee enga yariiso ku sheegay in al-shabaab ay soo xireen albaabada naxariista islamarkaana ay u baahan yihiin in la iska ilaaliyo dagaal adagna lala galo waa sida hadalka u dhigaye allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka banaadir ahna duqii muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan yariiso allaha u naxariistee ayaa u dhintay weerar ay fulisay gabar naafo ah sida ay dowladda warbixinta ku sheegtay gabar naafo ah oo fasaxna siiyey markii ay codsatay in lacag dhan 10,000 oo doolarka maraykanka ah la siiyey gabadhaasi wararka qaarna waxay sheegayaan inuu fasaxay in aan la baarin kadib markii ay dhibaato badan ka martay qalabka baarista haddaba gabadhan ayaa yariiso allaha u naxariistee ka codsatay in fasax la siiyo waa uu siiyey 10,000 oo doolar ayuu siiyey fasaxeedii ayay aaday deetana waxay u sheegtay in baaritaanka ay dhib ku qabto enga yariiso allaha u naxariista oo ahaa nin naxariis badan waxa uu yidhi gabadha waa camoole ama maaragta waa naafo ee halaga daayo baarista sidii ayayna ugu fududaatay markay soo gelays lama baari jirin sidaa ayuuna qaraxa ku soo galay al-shabaab ma laha naxariis diin iyo mid dadnimo midna taasi ma lahan waxaase habboon in aysan ummadda soomaaliyeed faquuqin islamarkaana la bedelin habdhaqankii wanaagsanaa ee oo ay soomaalida ku dhex lahayd dunida caalamka ah al-shabaab ayaa iminka sheegin in ay gabadhaas u adeegsadeen qaraxa ayagoo arrintaas ka gaabsaday qaab siyaasadeed darteed haddii shabaab aysan ka soo hadlin weerarkaasi waxaad ogaataa qaraxyadii ka dhacay qof kasta oo fuliyey inay soo bandhigi jirtay shabaab ee dhihi jirtay ninkii isqarxiyey intuusan isqarxin ka hor ayaa meeshaasi ka soo hadlay weerarkii oo asigana dadka badan ay ku dhinteen kismaayo ka dhacay
qofkii isqarxiyey shabaab way soo bandhigeen, laakiin kan maysan ka hadlin in ay gabar soo adeegsadeen. Taasi meesha waxaa ka cad inuu siyaasadeysan yahay qarxi meeshiis dadka badan ku dhinteen. Daawadayaal, xogtii ugu dambaysa ayaan ila socodsiinayaa mar walba. Indhaha ku haay oo subscribe iyo gambareelka saaro Calan Side Media. Ku tixnaaw, laagtana saar, sheertana waa dhankiina.